kulanti waan oo wanaagsan qiyaarta hawada ee naga socota ee ku soo dhawaada warkii telefishinka RTN oo si toos ah idin ka soo lalaya studiyaha dhexe ee Nairobi anigoo Cabdi Axiis Barrow ayaa jeerkan idin la socodsiin doonaa qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweynaha maamulka ku yaala koonfurta Soomaaliya ee Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo sheegay in ciidamada ka tirsan maamulkiisa ay la wareegeen deegaanno hor la ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab ee ka tirsan Jubaland. Beelaha Soomaaliyeed ee dega xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadli doona weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan xadka labada dhinac. Wadahadalladaasi waxaa gadaal ka riixaya dowladda Kenya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu wacad ku maray in dalkiisa uu ciidamo u diri doono Jamhuuriyadda Liibiya. halkaasi oo dagaalo xoogan ay ku dhaxmarayaan dawladda ra'iisul wasaare Faisal Siraj iyo waliba ciidamada cadu ah generaalka lagu magacaabo Khalifa Haftar.